بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسو دبادا تيفيغا عالميغا كالسن تيفي يو برنامج كيني أنو آلا إدسو تمجرني لمع بحي دبك هادل دبك هادل مالنكا مانتا وحا إدسو تمين دونا إدسو كنسو دبر دي مرتين وكو آه إسلانيغا و آه فايسل عبدالله حاجة عبدي أبروني و إنت بدن آه داديها برنامج كان دبك هادل مانتا أرمها إنو دونين إن إنو دي بورك وغجفنا وأرميه aynu u magacdarnay amuraha arre edeg ama siyaasadda iyo nolosha iyo dhaqan iyo dhaqaale ee ku xayn daaban bulshada Soomaaliyeed ee ku nool arre edeg iyo wadamada ay jaarka la tahay waxa muhiim ino mar walba marka aynu doonayno inaynu ogaano waxa soo aashayna inaynu dib u milicsano taariikhda guunka aynu caalamka ku leenahay iyo ilbaxnimada aynu in badan ku soo dhaqmeenay kaasoo oo jilba jil u soo dhiibay sida ugu fudud ee mararka qaar wax loo raadiyo waxa qayb ka ah inaad wax ka ogaatid hareerahaaga waxa ka socday qarniyo iyo qarniyo marka waxaad ku fududaanayso inaad dowga ugu fudud aad u hesho in aad ogaatid wax badan oo taariikhdaada ama noloshaada in badan aad ku saabsan saddex qaybood ayaynu barnaamijkeena maanta ka kooban aynu ugu magac darnay in aynu doonayno aan dhabka hadal maanta ku soo tabino ayaynu ku soo koobi doonaa saddexda qaybood oo insha Allah marka dambe aynu si baaxad leh u faahfaahin doono balse maanta aynu doonayno inaynu iba fur uga dhigno dulka xaadin oo ugu talagalay barnaamijyada ay man doono inaynu bulshada ku sii mataqaanaa aan u sii aan ku haqabtirno barnaamijyadan saddexda qodob ee aynu maanta ka hadlayno qodobka koowaad waxa weeyaan waa xiriirka ka dhexeeya ilbaxnimooyinka dunida qaababka ilbaxnimada caalamka ka jirta ama xadaaradaha caalamka soo maray ama imankaba ka jira qaabka ay xiriir uga dhexeeya ama isugu halbowla daloolaan qodobka labaad ee aynu ka hadli doono waxa weeyaan qodob aanu magacdarnay dhaxal wareega dhulka hooyo dhulka Soomaalida ama ummada Soomaaliyeed Ilaahay uu dhaxalka u siiyay ay degaan ahaan iyo dad ahaan ugu nool yaayeen ugu nool yihiin maanta iyo dhaxal wareeg ku dhacay iyo waxyaabaha dhaxal wareegaasi sababtu ahaa iyadana waa qodob aynu doonayno inaan isdul taagno qodobka ugu dambeeya aynu doonayno inaan ku soo afeerno barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa ummadii la oran jiray sumeeriyiinta oo ka mid ahayd xadaaradihii adduunka kuwa ugu facweynaa marka laga hadlayo ummadaha dunida soo maray oo deganaa meesha marka dambe isu bedeshay Mesopotamia marka dambena isu bedeshay Ciraaq xiriirka qotada dheer ay la lahaayeen ummadda guunka ah ee Soomaaliyeed saddexda qodob ayaynu isdul taagi doonaa oo mid walba aynu dulka xaadin ku sameyn doonaa adduu Ilaahay idmo kow waxay naga xasuusinaa mar waliba in aynu ogaano taariikhda waxaynu doonaynaa inaan ummada ugu sheegno inay tahay ummadan waxa ka lumay iyo halkay ku lumeen waxa ka sida ah cidda mataqaanaa naftooda iyo maalkooduba u soo hurtay inay iyaga jiraan intaasiba ayaanu doonaynaa inaan ka soo dhaxsaarno si aynu u fahanno halkana laga wareemay iyo xanuunada aan loo caalwaayay sida loo daweyn karo kow marka waxaanu ku horeynaynaa wadanka maanta loo yaqaan Yemen ayaynu ku horeyn doonaa waayo Yemen iyo dadka Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo mid dhaqan iyo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba iyo mid ilbaxnimo iyo waxa loo yaqaan ergeysiga afafka way kala ergeystaan caalamka ergeysiga laftooda ayaynu ka hadli doonaa duulaha raado marka si aynu u fahanno in aynu ahayn dadka qaar badan oo waxa jira maanta ku mayhanaabaya ama laga dhaadhiciyay bulshada Soomaaliyeed inay dunidan unkankeeda timid ama ay dunidan timid kadib wixii ka dambeeyay qabloo Islaam ama diinta Islaamku wixii ka dambeeyay dad badan oo kalena waxay eegeen laga dhaadhacsiiyay in bulshada Soomaaliyeed ay dunidan timid 300 ama 200 sano ka hor marka waxaanu doonaynaa walaalyaal inaanu ka hadalno dadkii loo oran jiray Ray Saba ama boqortooyadii ama boqoradii Saba ee caanka baxday ee markay dambe wadankan Ethiopia maanta loo yaqaano dadka Abyssiniyiinta waxay u yaqaanaan Makeda Saba ama Queen of Sheba waxayna aaminsan yihiin Sheba ama Makeda ama Queen Saba iyo Nabi Suleyman alayhi salaam inay iska dhaleen ayay aaminsan yihiin dadka Abyssiniyiinta ku abtirsada ee aaminsan inay yihiin dad la xafiday oo dunida kale ama bulshada geeska Afrika ku nool inay dad ka sarreeya yihiin kuwa aaminsan waxay aaminsan yihiin sheekada aan ka sheekeynayno inay asal ahaan ka soo jeedaan dhulkaasi Ray Saba ama boqoradaasi iyo waxa ay qabatay iyo sidii loo noolaa iyo awooddeeda
وشيك آد و بلارن و باحد وين لكن قيبا ير ير أيه نكسو قادون دونا سيد الله عميسين يحي شان إلا باتنقر نكوحر للاشد النبي عيسى عليه السلام أيا داد كاسي أي أمكن كوغال لحيا و إنت اللحيو وحيا بها مانتا قران عمال لحيو و داد كا أمكمي أما يقلالي ندام كاسي لشان إلا باتنقر نكوحر محاي أحايين محاي سسوان مرين سيديس ونولايين غير سابا لح بقول يو كنتن كي دلشد النبي عيسو كهر بقر تو يدا سيو حال لغو نانيس جري مكرس سابا أو أه مقع مركي هورا إي سابا إي قاتين كدب سابا مركي أود مركي لا أود استي إي لحوغ استي أيا ولو غران كري سابا قر تو يدا أمام ندام كو مركي وحوغ استو وحو مرو بلبحا مقع مرتبات قروح بادن oo ki hore ka sii awood badan caasimad waxa ka dhigtay meesha loo yaqaan sarwaax oo markii dambe isu bedeshay ee magaca loo yaqaan qariiba ee sarwaax waa magaalo aad u taariikh weyn iyada lafteeda waxa u baahantay inaan isdul taagno oo wax badan ka sheegno laakiin marka la noqdo oo ga dhigan doona haddii Ilaahay idmo ee waxay bilaabeen marka dadkaasi ilbaxnimada ama xadaaradaha adduunku waa wax soo jiray tiknoolajiyaduna waa wax isa soo tarayay ma ahan mid maanta oo bilaabatay aadmigu Ilaahay wuu karaameeyay qiimo iyo karab karaamo iyo aqli garasho iyo fakar ayuu siiyay uu ku dabaalo waayaha adag ee mararka ku jahan ama lab mutaqaana la jaalka dadkaasi reer mutaqaana dhulkaasi aan hadda ka sheekeynay reer Saaba xilliga ayada ah waxay isku dayeen inay sameeyaan waxa loo yaqaan biyo xireen amma dadam waxa daamamka imka adduunka laga isticmaalo een taariikhda marka waxyaabo ajaayibka daamamka sida loo sameeyay yaani tiknoolojiyada maanta waxa lagu faana markii la soo la helay birta marka la helay ayaa inta badan adduunka maanta ku faana inuu wax badan laga gaaray laakiin dadka iyaga xilliga jiray tiknoolojiyada isticmaalay waxyaabo ajaayib ah ayay isticmaaleen maarib dam waxa weeyaan waa daam weyn oo taariikhda caalamka meel ka galay taariikhda yemenna ahayd xadaaradooda meelaha ugu buddhiga ahayd ay ku faanaan wax soo saarka iyo nolosha yaani ku xirnayd daamkaasi ama biyo xireenkaasi maarib daam taariikh aad weyn ayuu leeyahay ilaa quraanka lagaga hadlay een kadib waxay isu bedeleen dadkaasi markay horumarka gaareen waxay gaareen in ay fitsadaan awooda boqortooyada markasta ay dhaqaalaheeda ama awoodeeda ay hesho waxay isku daydaa inay fidsato mijaheeda dabadeedna ay la timaado marka dambe in ay wadamo badan xataa ku yeeshaan xarumo ama mustacmarado xarumo mustacmarado oo ay mataqaana ay wadamo qaarkood ay qadib u qabsadaan waxa dhacday marka maamulada la sameeyay ee boqortooyadaasi ama boqoradaasi ay sameeyeen markay xoogaysteen waxa ay ka furteen ama ay degeen dhulka loo yaqaan maanta Masar dhulka maanta Ethiopia loo yaqaan Soomaaliya dhulka Khaliijka iyo meelo badan oo caalamka ah oo ayuu lafteeda laga hadlay hadii marka mustacmaradii reer Saaba oo xilliga jiraysay oo aynu niri 650 ka hor dhalashada Nabi Ciise Alayhi Salaam Soomaaliya ayaa waxay ku lahayd Soomaaliya maanta ayaa waxay ku lahayd Saldhig maxaa u maleen kareysa xadaaradaasi waxa ina dhaxmari kara isu halbowlo furnaanta isweydaarsiga mataqaana nolosha iyo ilbaxnimada qaababka mataqaana afafka loo kala irgeysanayo siyaabaha mataqaana wax loo isugu hibeynayo waxyaabo fara badan marka inaguna ma ahane wadamo badan oo marka ay awooddaas gaartay waa neerta kale Ethiopia maanta oo markaasi ahayd dhulka loo yaqaan Abyssinianta ee dhulka Amaarada inta badan iyo Tigreega ay degan yihiin dhulkaas oo Abyssinianta geyni marba loo oranayo dhulka Masar qayb ayay ka ahayd inay tagaan awooddaas lagu fidiyo waanu ka sii soconaynaa 650 ilaa iyo 515 ciise 650 ilaa 515 kadib ciise waxaa isbedelay magacii iyo martabadii xadaaradii iyada lafteeda ahayd ayaa qaab kale iyo wajahaad kale yeelatay marka waxaan doonaynaa annagoo aan hore u cusnay inaynu ku sii dheeraanaynin dulka xadin dooni aan doonayno ku sameeyno een qaababkii marka arintaasi ay isbedeladaas iyo u soo mareen muddadii u dhaxaysay 515 ilaa iyo ciise ka hor ilaa iyo 300 ciise kadib saaba waxaa la wareegay qabiilka loo yaqaan Ximyar
markay saabay awoodaysatay oo qabiilka xamiir uu la wareegay waxayna caasimad ka dhigteen iyagoo dooriyay ama ka bedelay caasimadii hore sarwaax intii ka soo rareen ayay dib waxay usoo dejiyeen meel loo yaqaano Reydaan halkaa markii dambe mataqaana ay markii hore dee macribkii meeshii uu ku yaalay iyo sarwaax iyo ay xarunta ahayd kadib Reydaan baa loo soo raray kabacdi waxaa bilowday arrimo markaa kusoo cakirmay nidaamkii ka jiray markaa boqortooyadaasi arrimahaasi ayaanu marka doonaynaa in aynu iyada laftooda ifino waxaa isbedelay waxaa yimid sababo dib u dhac dhaqan iyo dhaqaale oo boqortooyada ku yimid resaba dhaqan iyo dhaqaale arrin ku timid oo ku salaysnayd qaabkii ay wax u maamulayeen ama u maareynayeen maxaa markaa sabab u ahaa inta badan ayaynu ka hadli karaynaa buldhiga arrimaha isbedelka ku yimid xisaaba iyo awooddoodii iyo ilbaxnimadii ay dunida markaa la wadaagayeen waxaa ku bilowday hoos u dhac dhaqaale kow inta uun hoos u dhac dhaqaale ku bilaaban waxaynu xusaynaa waxa loo yaqaano hoos u dhaca dhaqaale kow ganacsigoodii oo maadaama uu hoos u dhacay waxaa isbedelaya awooddii ay dunida ku lahaayeen markaa ku wareegsan ama ay waddanka gudihiisa ku lahaayeen waxaa kaloo meesha ka baxay waxaa soo baxay awoodo kale oo dhinaca xijaas iyo dhulkaa ka bilowday oo iyagana la tartan ama dee challenge la sameeyey awooddii markaa saaba waxaa kale oo meesha soo galay romaankii awooddii romaanka oo la wareegay ganacsigii marin biyoodka ama badda cas iyo nawaaxigeeda la wareegay waxaa kaloo iyadana dhibaato ku noqotay loolan qabaa-il ayaa bilowday halkaasoo isdul taagaya marka waxa weeyaan markasta oo loolan qabaa-il uu bilowdo waxaa hubaal ah nidaamka qaran ee jira nidaamka ilbaxnimo ama ku dhisan boqortooye ee jira inuu wafaadayo inuu baaba-ayo ama uu riiqmayo waa qasab mar hadduu loolan qabin meesha yimaado qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waxaa bilowday waxa loo yaqaano dagaal sokeeye mar hadduu dagaal sokeeye bilaabmo ilbaxnimo iyo nidaam qaran iyo hogaan dowladeed ma sii jirayo waxaa imanayo in wiil iyo adeerkii isdilaan gabar iyo gayaankeed kala haajiraan laba qoys oo jaar ahaa isbaabiyaan ayaa imanayso reer saaba markaa afka ayay ciidda dareen dabadeed halkii ayaynu kasii wadaynaa waxaa isbedelka markaa uun doonaynaa inaad isdul taagna haddana mar kale dhowr arrimood oo isa sii kaba raaciyey jiritaankii bulshadaasi saabo ku wareegsaneed iyo ilbaxnimadii buddhiga u ahayd iyo manta maanta ay ku faani jirtay laga soo bilaabo qar waqtiga markuu ahaa 300 dhulka yeman maanta loo yaqaano waxaa ka bilaabay si aan u sheegnay qalalaasahaasi oo dagaal sokeeye iyo dhaqaale hoos u dhac dhaqaale iyo romaankii oo dhulka soo galay oo sabab u ahaa waxaa kale oo bilowday waxa loo yaqaano faragelin shisheeye halkaa lafteeda waa inaanu ifino faragelin shisheeye maxaa keeni kara maxay ku iman karaysaa faragelin shisheeye waxaa ku imaanaysaa xayndaabka aad leedahay ee nidaam ee dadka iyo dalka iyo diinta aada ku ilaalinayso marka uu dalooshamo qaabku uu dalooshamayo wuxuu u dalooshamayaa nacabka iyo cadowga ayaad u ogolaatay inuu kusoo farageliyo mar haddii faragelin timaado oo taladii aada lahayd la majaran hawaabiyo oo ujeedadii aada lahayd meesha laga qaado oo ilbaxnimadii iyo dhaqankii caadooyinkii aada lahayd meesha laga saaro waxaa imanayso nidaam weyd ah in lagu sameeyo nidaamka weyd ah marka lagu sameeyana waxaa iman doonto inaad qofaad ahayn aada u muuqato waa sababaha maanta dirka ilmo somaali ay la golongolayaan faragelin shisheeye markii ay ku dhacday dadkaasi kadib waxaa xoog awoodeed soo sheegtay oo dib dhulkii u qabsaday adan oo markaa ahayd furdad ama marso ama dekad caalami ah ayuu romaankii degay si uu usii kaba raaciyo ilbaxnimadan iftay amaba soo jirtay ama raadadkeeda loo baabi'iyo taa waxaa kasii daran oo urugada iyo rogtaalada abuurtay markii macribdhaan uu burburay oo daadkii weynaayo qur-aanka lagu xusay caalamka yacni meel walba yacni gaadhay ilbaxnimadii qiimaha lahayd ee yemani ku faanaysay ee halkaa ku baaba-day waxaa bilowday markuu romaanka soo galay taariikhdu markay 340-kii ciise kadib waxa uu dowladda romaanka ay ogolaatay oo ay gacan ku siisay xabashida oo markaa ay matalayeen abasiiniyiinta inay qabsadaan dalka yeman sidee u qabsadeen dalka yeman oo xadaarad lahayd oo ciidan lahayd oo soo jireen ahayd maxaa u sababa arrimahan ka soo hadalnay kow qalalaase
qarannimadii oo laga hor yimid qabaa'iladii oo nin walba tunkiisa iyo tunweynidiisa sheegtay maxaa kaloo yimid waxaa kaloo yimid waxa loo yaqaano dhaganuglaan shisheeye in shisheeyaha loo dhaganuglaado oo sokeeyaha ama dadka wadaniyiinta aan la dhagaysan taasaa marka waxay keentay 340-kii inay kadib ciise inay xabashida ay qabsadaan waddanka yeman oona u fududeeyey romaanka oo markaa ka mid ahaa labada awoodood ee caalamka markaa ka jiray waxaa markaa muhiim ah mar walba inaynu fahno sidee ku dhici karaysaa dadka Afrika kasoo duulay inay halka yimaadaan sidaa u qabsadaan iyagoo aan ognahay awoodda ciidan ama awoodda dadeed markaa jirtay u fududeen ayaa jirtay caalamka mar walba waxaa jira jab kasta oo dhacaya waxaa ka mas-uula dowlad awood leh ayaa ka mas-uula dowladdaasaana u fududeyso oo u marin yacni marinada loo qabsanayo dadkaasina u fududeyso isbeddelkii ku dhacay ma qabsashadii dalka yeman ee qabsadeen xabashida markaasi xagga ka yimid ree abasiiniyiinta ahaa waxay geysteen dhibaatooyin dhaqan iyo dhaqaale oo ay ku sameeyeen waddankaasi ilbaxnimadiisi iyo jiritaankiisi ay ku baabi'iyeen wax yar kadib isla xilligaayada ah ayaa haddana waxaa isqabtay oo mar kale fooda isdaray oo nidaamkii markaa meesha ka jiray markii ay in badan ay arrintaasi jiraysay ay haddana isqabtay oo fooda isgeliyey labada qabiil ee kala xamdaan iyo xamyar oo iyaguna in badan taariikh badan kuleh haddaad googleka gasho ama meelo badan ama kitaabka alraxiiqul maktuum oo kale aada eegto yacni wax badan aada ka heli karayso arrintoodii ayaa waxay keentay dhibaato kale oo ku soo wajahan bulshada dhulkaasi deganeed oo bedeshay ujeedooyinkoogii iyo waxyaabay doonayeen inay ka hadlaan isbedelka halkaa ka yimid markaa waxaa isbedelay markii dambe ujeedooyinkii iyo kajeedooyinkii saxda ahaa ummaddaasi ay u nooleyd kadib kabax waqti kadib ayay labada loola labada qabiil ay loolankoodii uu isu bedelay waddanka cidda markaasi maamulayso xabashidu dhulka waxay haysatay maadaama nori 340-kii ayaa qabsatay inta u dhexaysay ilaa 378-kii ama 78-dii kadib waxaa isbedelay waxaa jira taariikh kale oo aada u muhiim weyn oo iyadana mar kale aan ka sheekeyn doono qaabkii markaa xabashida loo jabiyey iyo ciddii ka mas-uulka ahayd dib baan u dhigan doonaa dib baan uga hadlayn laakiin hadda weli dulka xadinta ayaynu wadnaa arrintaasi markay soo socotay oo dhibaatada dhacday oo ilbaxnimada halkaa dadka heerka la isgaarsiiyey kadib waxaa yimid sanadkii markuu ahaa 1523-kii ninkii la oran jiray nawaas oo yuhuudi ahaa ayaa wuxuu qasbaday wuxuu qasab isku dayay inuu ku diinta kaga bedelo dadkii nasaarada ahaa ee markaa dhulkaa ku noolaa isagoo doonayay inuu diinta yuhuudda markaasi uu ku mataqaanaa uu xaggooga u weeciyo dadkaasi way diideen dhibaato badan iyo iska caabin bay kala hor yimaadeen kadib waa kii booraamo u qoday oo dabadeedna ku gubay booraanada waxa la yidhahda godadka waaweyn ee dabka lagu shida ayuu lagu gubay waa taariikhdii ama waa dee sheekadii aadka loogu xusay qur-aanka dadkii la oran jiray tuurta waxaa lagu xusay suuratul buruuj asxaabul cuqduud dadkii la oran jiray oo kadibna markaa akawti lagu gubay oo qur-aankana ka hadlay kadib arrintaasi waxay laba kacleyn ku keentay romaankii oo aargudasho mar kale isku dayay inuu aarguto oo yuhuudda dhibaatada halkaa ka dhacday iyo dadkii masiixiyiinta ahaa ee sidaa loo galay yacni ayaa wuxuu sababay inuu mar kale duulaan kale soo lallabo oo uu xabashida mar kale dib usoo celiyo si ay u qabsadaan dhulka isuna kaba raaciyaan dadka inta kasoo horjeeda 700,000 oo xabashi ayaa mar kale dhulka abasiiniyiinta oo marka hore iyagoo jabay dib loogu soo celiyey iyagoo la isticmaalayo maraakiibta romaanka markaa dambe waxaa hogaaminayay oo isagana taariikh weyn melbourne kaga jiro mar kale aan ka hadli doonaa ninkii la oran jiray ariyaad wuxuu ahaa ninkii romaanka uga mas-uulka ahaa dhulka yeman maanta loo yaqaan kana soo jeeda meelo badan oo taariikhdooda aan xusi doono markii dambena waxaa ariyaad dilay ninkii la oran jiray abrahamna waa ninkii asxaabulfiil qur-aanka isagana lagu sheegay ee ku duulay kabacada abraham ma lahayn laqamka markaan leeyahay waxaan ka wadaa mansabka boqortooye ama hogaamineed ma lahayn wuxuu ahaa abanduule laakiin wuxuu ahaa nin mar walba khiyaano iyo wax u hooseeyaan hogaamiyihii isagaa dilay kadib romaankii waa la qabtay
وسكده دعيي دبادنا وحويان وحال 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 الدرام إنه يعني إنه حاول بدن كبن كريو سيدا الصين هذنا وتيجي الله قدري أرنتي أصعب الفيل أت ميل بعد دتك أت ويا قانان أنت وحول كسو قلنا ده نغيب تهرة برنامج كنا دول كحال أنت سب رهت سبا يمن أو أنا أو قتل قلناي إن إنه فهنا خابك ومدها مركا إسكهري مدن أو أميرت يو مدها هذا يو نلش هذا يا قرن نمدوا مركا كهري مدن سبا وحيا بها كينا ويدا كده قرن نمدوا بابينا يو أيا أو قتل قلناي إن بشرد هلك أو شت بينه قيبتا كلا برنامج كنا إنه دون إن إن أنا يدنا كسي رقان صنو هدو إلهي رادو وحويان وقيبتا أن أو مقع درني dhaxal wareega dhulka dhaxal wareega dhulka een waxaanu ku soo qaadanayna iyaduna een qayb aanu soo koobnay oo aanu ka hadli doono dhulalka la dhaxal wareejiyay iyo dadka umadaha geeska Afrika ku nool qaabka dhulalkooda looga qaaday ama loo barbixiyay waxaanu soo qaadan doonaa in yar qayb kamid ah xilligi Minilik uu ka talinayay Ethiopia dhulalka la dhacay ama la boobay ogsoonada Soomaaliye dadka dhulkooga la boobay inagu ma nihin dhulka maanta Ethiopia loo yaqaan waa dad la boobay oo xoog lagu sameeyay dabadeedna awaamir adag la dul dhigay ayagoo isku af ahayn isku diin ahayn isku dhaqan ahayn dadkaasi marka qayb ka mid ah ayaanu doonina halkaan ku soo harno dhulkooga iyo deegaankooga waxa jira dhanbaalo badan oo halkaan ku hayno oo Minilik uu u diray boqortooyinkii ama madaxda caalamka marka ka jirtay oo ugu waaweynayaan sida dawladda Ingiriiska kale xilliga Queen Victoria halkaan ayaan ku hayna marka dhanbaal uu kaga hadlayo xadka uu leeyahay Minilik wayo Ethiopia qabsashadii dawladda Talyaaniga markay soo gashay Talyaaniga iyo Ingiriiska heshiis dhaxmaray wuxuu sheegay in aan la faragashanin maxamiyadda Talyaaniga oo Ethiopia marka Talyaaniga maxamiyaddu ahayd laakiin arintaasii waxa magdambe uu cuntay muweeyday ninkiilada Minilik oo wakiil dagaaladii baana ee uu hoggaaminayay Rasmukonon ah inta badan aan ka sheekeynay dabadeedna wuxuu muujinayaa Minilik inuu sanahayn sida la moodayo balse dalka iyo dadka uu haysto inta la filay inay ka badan tahay marka wuxuu yiri sida tan warqada uu diray wuxuu leeyahay ka anigoo ah Emperor Minilik kuna ku socoto madaxda dawladda Yurub waxaan doonayaa inaan ogowsiiyo saaxiibadeeda xoogaga madaxa banaan ee Yurub xuduudda Ethiopia leedahay taas oo aan idin soo raacinay minnaantina iyo weynaantina annagu idin soo raacinayno dhanbaaladaasi xuduudda Ethiopia ay leedahay waxa uu leeyahay Minilik asagoo ku gorgortamaya dad jooga xoogga lagu haystay ee koonfurta Ethiopia iyo bartamaha Ethiopia iyo bariga Ethiopia ku nool sida tan wuxuu leeyahay laga soo bilaabo xuduudda Talyaaniga uu sheegtay ee Arfala taas oo ku taala badda xariiqdaasi oo aad oo aad dhulka deexda ah sida Meeda iyo Gagra oo iyagan dhinaca waqooyiga ayuu ka hadlayaa oo ka soo bilaabaya waa xad uu asaga sameystay oo uu doonayo marka inuu caalamka dadku ku maamulo dabadeedna wuxuu soo mariyay deegaanada Mahio iyo Haleya iyo Digsa iyo Gura ilaa iyo Adibaro meesha la yiraahdo ayuu soo mariyay haddana dhinaca kale uu xadka ka soo bilaabay wuxuu leeyahay laga soo bilaabo ilaa Adibaro laga gaaro ilaa webiga loo yaqaan Marib iyo Areted arateed iyo maareeb waxaana dhinaca kale xariiqda hadana uu soo mariyay uu leeyahay halkaasii xariiqdaasi waxa weeye dhulka aniga ay hoostimaado kasiiso xariiqda kasoo kacdo dhibacaas ee soo aaday ilaa koonfurta labada webi ee Adbaare iyo Setid halkaas oo ay ku taala degmada loo yaqaan Tomad oo ah degmo caan ah oo taariikh badan la yidhaahdo mar hawlaan ka hadalnay dabadeedna wuxuu leeyahay Tomad kasoo kac oo xadgudubka dhinaca kale uu soo wadeeyay xuduudda Dumeysa ilaa gobolka Qadariif kor oo u kaco ilaa iyo Karkooj webiga Niilka madow halka uu ka gaaro ayuu halka xariiqdana gaarsiiyay laga bilaabo Karkooj xariiqdu waxay maraysaa haddana halka ay ku kulmaan webiga Soobaad iyo Niilka Cad waa dhinaca waqooyiga iyo koonfurti ayuu haddana xagga sare ka soo mariyay waa xadka Suudaan ilaa iyo koonfurta Ethiopia maanta loo yaqaan xariiqdaas markuu haddana halka ka soo bilaabay ayuu haddana waxa weeyaan Soobaad waxay dhaxaysaa haddana dhulka Adboora ilaa Gaala waxay gaaraysaa ilaa harada Samburu Samburu waa dhinaca ilaa iyo Kenya gudaheeda gelaysa xuduudda uu sameystay dhanka bari haddana uu soo kac bari maanta waa dhulka la haysto oo ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin Ethiopia maanta ayaa dhinaca bari marka jihooyinka Ethiopia gudaheeda laga hadlay ay noqonaysaa dhanka bari waxaa ka mid ah xuduudda deegaanka Boran oo gudaha hoose nageyl wixii ka sarreeya ka soo bilaabmaysa
gala ilaa iyo arusha ilaa iyo arsi iyo meesha loo yaqaano siidaamo dusheeda sare iyo ilaa iyo wandhow iyo dhulkaas ayuu haddana uu soo mariyey kor ilaa haddana ugu sii kac dhulka soomaalida ayuu haddana xadki soo maray oo ka mid ah xuduudda yacnii ilaa iyo gobollada afdheer ilaa iyo qorxey ilaa iyo halkaasi reserve area hoos ka soo maray beelaha ay saameysay xuduudkaasi inuu gudaha loo geliyey iyagana waxaa ka mid a beelaha gadabursiga iyo ciisaha ayaa qeyb ka mid iyo gurguraha iyo gariiraha iyo gabra nimankii loo yaqaano guraha dad badan oo iyagana ay saameysay baa jira oo dadku qaarna ay xadkiisa ka baxeen qaarna ay ku jiraan ilaa maalinka maanta xindaabkaasi maleeliq markaa intaasi marka uu sheegtay waa loo soo dabcay qaabka loogu soo dabcay iyo waxa dhex maray iyo sida ay wax u dhaceen iyaduna qeyb kale ayaanu kaga sheekeyn doonaa waxaanu usii tallaabaynaa qeybteeni saddexaad ee qodobka saddexaad ee barnaamijkeena maanta aan ugu magac darnay qaabka ay u noolaayeen xadaaradaha ama ilbaxnimooyinka caalamiga caalamka isu halboolo furnaanta iyo qaabkaay wax u maareyn jireen dhibaatooyinka lasoo darsa qarannimada iyo marka dadku ay midnimadooda diidaan waxyaabaha ku yimaada ayaanu weli gunta kaga jirnaa barnaamijkan waxaa idin daadahayna anigoo ah faysal cabdulla xaaji cabdi abrone qodobkii saddexaad ayaanu u gelaynaa qodobkeena saddexaad oo aanu iyadana aanu niri waa qeyb ka mid ah xiriiradii bulshada soomaaliyeed ay caalamka la lahayd iyo ilbaxnimooyinkii dunida ka hana qaaday waqtiyo aada u fog ilbaxnimada markaa way badan yihiin kuwo badan baa jira xiriiradii waxaa jira caalamka intiisa badan markaa awood ugu tun weynaa waxaan horey oga hadalnay xiriirka dalka turkiga maanta furashadii constantinople ama meesha maanta istanbul loo yaqaan raggii soomaaliyeed ee furtay horaan oga sheekeenay lakiin maanta waxaanu soo qaadanaynaa sumeriyiinta dadka la yihaahdo sumeriyiinta waa dad iminka dunida ka idlaaday laakiin cajaayib ah oo wax badan oo bulshada soomaaliyeed ama dhaqan iyo caadooyin badan oo ay wadaagaan ayaan iyaduna doonnaa nin yar inta waqtigii inooga hadhay aynu isdul taagno sumeriyiintu dadka waxaa yacni lagu tilmaamay inay ahaayeen meeshii ugu horreysay ee dunida wax baarlamaan ama meel laiska maamul dadkii dhisay ilbaxnimadoodii marka dambe mesobotamia marka dambe watan ciraaq isu bedeshay marka sumeriyiintaasaan dooneynaa in ayagana xiriirka iyo caadooyinka inoo dhexeeyey aynu yar ifinno dadka sumeriyiinta waxaa lagu tilmaamaa ama la sheegay inay lahaayeen midabka bulshada ama dadka soomaaliyeed ay lahaayeen habdhaqanka iyo caadooyinkana wax badan aynu wadaagnay waxyaabaha caadka marka cajaayibka u ah ee laga hadlo waxaa qeyb ka mid ah sanamkii la odhan jiray marduug marduug oo ahaa sanamka ugu weyn ay caabudaan dadka sumeriyiinta ah in ay aaminsanaayeen dadka reer sumeriya in marduug uu sanamka inta la qaaday meel kale la geeyey la dilay la aasay ama la duugay sida ka muuqata magaca sanamkana waa marduug marduugna waa kii mar la aasay ama la duugay weeyaan marduug dhulka soomaalida in badan ayaa laga caabudayey markii dambe sumeriyiinta wadahadal iyo arrimo badan sida aynu halkan ku hayno qoraallo dib ayaa loo qaaday dhulkiisa dib loogu ceshay ergeysiga ama amaahinta ama in mataqaana waxyaaba badan dadku ay wadaagaanna waa dhaqan ama waa caadooyin dabiici oo aadamuhu lahaayeen waxyaabaha marka aynu xilliga ayada ee la tilmaamay marduug dhulka soomaaliyeed uu yimyimid ama xilliga ay ku beegan tahay waa xilligii boqor lagaash ninkii la odhan jiray oo markaasi sumeriyiinta u talinayay qarnigii waana 30 qarni ka hor dhalashadii nabi ciise waa waqti aada u fog waxaa kale oo cajaayib ah oo dadkaasi qoraaladii ka tageen ka mid ahaa in dhulka soomaalida markii ay yimaadeen ay dhulka u yaqaaneen dhulkii magan iyo mayluhu magan iyo mayluhu magan markaan dul taagno magan waxa weeye waa dhul dadka degan leh submartisoor iyo amni magan marka dhulkii magan waa dhul lagu magangelayo oo martisoorna leh magangelyana leh dhulka qaar waxaa jira meel martisoor leh laakiin aan magangelyo lahayn oo haddii lagu martisooro amnigaaga laakiin aan la qaadeen marka magan dhulkii magan iyo mayluhu marka mayluhu qoraalku ama taariikhdu gadaasha dambe waxay ka fasireysaa laba arrimood mayluhu marna waa lahjada mayga oo ah mayluha oo ah muxuu lahaa ama muxuu yidhi marna waxay ku fasireysaa mafasiriinta ay leeyihiin waa mayle somaale oo ah beel ka mid a 9 ilmo somaale ay weeyaan marka dib ayaan iyaduna insha allah ka xusi doonaa waxyaabaha marka caadada ah ee tan iyo maanta jira ee sumeriyiinta iraan qeyb ka mid ah
turkiga qayb kamida afghanistan qayb kamida caadooyinka maanta jira ee aanu wili wadaagno waxaa koob ka ah waxa loo yaqaano sanadka sanadka af soomaaliga ama imanka waxaanu isticmaalnaa sanad ilaa sanad waa nairos nairosku nairos ilaa nairos waa sanad nairos marka aynu la xusayo waddankeena laga xusayo xilliga ay ku beegan tahay reer afghanistan way xusaan maalinta nairoska iyaguna waa sanad iiraan sida degmada meesha loo yaqaana isfahan oo kale waa laga xusaa turkiga dhinaca kurdistan oo kale waa laga xusaa meelo badan ayaa marka nairoskaasi uu ka jiraa nairosna innagu wuxuu inoo yahay soomaali ahaan sanad ilaa sanad waxaana dadka aadka ilaa iminka u isticmaala meelaha xoogga looga isticmaalana waa dhulalka koonfurta soomaaliya sida koonfur galbeed iyo koonfur bari qaybo ka mid a iyo bartamaha koonfurta sida meela yacni gobolada xeebaha ku teedsan wixii kasoo hooseeyay hiiraan ilaa iyo jubbooyinka ba iyo bokool iyo deegaanadaasi nairos si weyn ayaa weli looga xusaa iyo especially gobolka banaadir waxaa jiro caadada loo yaqaano dabshidka caadada dabshidku waa caado iyaduna soo jireen ahayd oo ilaa maalinka maantaana dhulkeena la isticmaalo dabshidkaasina waa caado sumeeriyiintaas aynu wadaagno oo aynan soo dhex martay oo ilaa maalinka maantaana raadadkeedii ku maaratay dib weli oga muuqdo dhulkaaga iyaga ah waxaa kaloo markaa jira sumeeriyiinta dadka loo yaqaano markaa iminka la dhiraan dhirinayo taariikhda gunka ah ee adduunka qaababka iminka laga helo dadkaasi waxaa qeyb ka mid a dadka loo yaqaano reer alemo ama elemites dadka loo yaqaano innaga marka ka soomaali ahaan reer alemo markaan u nimaano af soomaaliga reer alemo markaan leedanahay lahjada mayga oo kale ayaanu soo qaadan karnaa alem lahjada mayga waxa ku noosaa wanka marka dadka dhaqda wananka barida waaweyn ama wananka shilis ayaa la yidhahda reer alemo marka reer alemo dadka waxaa qeyb ka mid ah shanta alemo digil oo kale shanta baalcad idamoole ama idmaale alemo reendiile siroole cooramale gardheere somaale dadkaasoo dhan waa dad soo hoosgelayo magacdaasi idmaale oo aynu ka sheekeynayno halkaana waan ku haynaa beelo dhan oo soomaaliya iyagana oo magaca qaadanaya marka reer alemo maadaama ay dadkaa sumeeriyiinta maanta weli jiraan oo taariikhdooda ku xusan tahay innaguna dee deegaanadeenna iyo qabaa-iladeenna qiimaha badan leh soomaaliyeed ee abtirsiintooda gelayso waxaa marka halkaa ka dareemaysaa xiriirka dhaqan iyo dhaqaale ama soo jireen ama ilbaxnimo ama nololeed intuu siduu u facweynaa dad badanna ay u baahan yihiin oo soomaaliyeed in ay fahmaan xiriirkaasi halka uu mataqaanaa uu ku dambeeyey iyo sida loo soo nooleyn karo waayo bini-aadamku siyaabo fara badan oo waxaa jira uu wax u wadaago ama qaab siyaasadeed ama gacansaar kale ama qaab dhaqaale ama in hidaha iyo dhaqanka iyo afafka dib looga baaro sidii loo soo heli lahaa dadkaasi waxay soo ahaayeen iyo wixii ay wadaagi jireen taasna waa muhiim haddaynu kasii socno qaybaha marka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaynu kusii saqaynaa ugu talagalnay inaynu ku ifinno taariikhaha ummadda soomaaliyeed ee laga been sheegay taariikhaha ummadda soomaa waayo waxaa jiro waxa loo yaqaano isirka la riixasho geeska africa waxay soo martay waxa isirka la riixasho la yidhaahdo isirka soomaali ama soomaaliyeed isriix badan ayaa lagu sameeyey welina waa uu ku socdaa isriixaasina dhinac buu kasoo socdaa uu ka imanayaa ma ahan mid dhan walba kasoo laabmaya laakiin dhan ayuu kasoo duubmayaa waa inaynu markaa aynu fahno waxyaabaha keenayo in dadkani ay intaas oo qarni markaa dib u eegto iminka taariikhaha oon halkan ku hayno dadka soomaaliyeed way yarayd 10 qarni ee u dambeysay 10 sano ama 15 sano oo xiriir ah oo nabad ay dadka soomaaliyeed ku wada noolaayeen way yar tahay mar waliba waxaa ku socday duulaan kaga imanayay beelo fog iyo duulaan kaga imanayay mataqaanaa dhulalka mataqaanaa isku dayayay in ay xarqiyaan ama ay liqaan bulshada soomaaliyeed marka waxaa muhiima si aad u fahanto duulaanadaasi iyo mataqaanaa gaboodfalladaasi iyo barabixintaasi iyo isiriixaasi waa in qofka uu taariikhdiisa dib u milicsado afkaad doonto ayaa taariikhdaada aada ku raadin karaysaa waddamada reer galbeedka ee maanta aynu ku wada noolnahay madxafyo waaweyn laibrariyo meel u taariikhadayaal badan ayaa jira oo aad ka heli karto dhibaatooyinka bulshadan soomaaliyeed lagu soo hayay 10 qarniya u dambeeyey haba u badnaadaane dadka abasiiniyiinta dhibaatadii ku hayeen
إلا مانك مانتا أنا وهايو قردو وحن قد كتلفون كفر دونا داود ياش يلا أنت لكن وجلين وحوجا ير إن شاء الله إنه يد لف تهدي ير فين إنه مركا وحن جعلنا هاي مرة والباقينا بلشوا وصو أن تبينه قابوبك أو مهمسن الدون يو إن إدت كان وفهمان قابوبك سو أه وما هاي وح عادوا باهن تاينا دوقاتو هدات سو مالي تاي ما عادوا باهن تاينا دوقاتو ما حد صحق ولا هاي إن دوقاتو سيدات ونولان كرتا يا صحيح نلش هذا قامت يا كهيا قاب كيد وحمارسا يا سأديكو كماريو سؤال هسي وين أرتو سويدينو سؤال هسي مركان سويدينو وحين أصوب بحية خلالات بدن أو النجا جودة هي عن رلنا وحاي منا يا قام تقول لينتا قام هسي الشيء وإن تكف نتفهنتو أي يدنا يمنا يسا ما أنك ما أنت ينو تجنو بلشة الصوماليات وده عي ودب ولودي صوبتوا أه وحلقوه رجوعا إنه يؤن ولادان سيد بلشوي كعالم ككلا يؤن ولانا يان سيد سمارين يان سيد يوجعليه إنه دت كودة دن تودا خبصان وركوسو نقدونا دا وضع يا قد كنشرو سودا ولا المجا عجي هكذا جو تفرلن ألو من المغرب سؤال له تي في اس كغاوي الاده تلفك يغلا سوو ادو ما سوو لا لو وا غرتي وا غاويه اوكي marka waxa weeya walaal waxaan deenayaa wax wal taariikh weeyeen taariikh la leeyin la qoray ku fiican tahay ina taariikh baan qorto oo masaa ila buuti albiyo baqto ina yaraan ku beenay am garatay wa adbal ma soo tawlaa lawaat wa tala adu qiimo badan wa kaaga mahad celinayna sida tamirka iyo walaaltinimada leh ee waad soo dhaweynaya adbal ma soo tawlaa lo waxaan aan u tilmaan ku sii saqayna qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijkeena daawadayaasha iyada qadka ku jira waxaan ka codsanayna inay iska gaabiyaan taleefanka ee aalada TV-ga ee qadka taleefanka naga la socdaan wixii tala iyo teelaad nagu soo gudbinaysaana waan soo dhaweynaynaa gabagabadii barnaamijkeena waxa weeye walaalayaal ujeedada aynu barnaamijkan ugu talagalnay dabka hadal qaybaha sooyaalka taariikheed iyo ummadan Soomaaliyeed sida uu noolad iyo xadaaradii ama ilbaxnimooyinkii Soomaalida ku xeernaa iyo sida ay isugu halboolo furnaayeen waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu fahanno waxa aynu nahay inaynu fahanno taariikhda waa sheyga ugu muhiimsan ee qofka bisha damirkiisa taariikhda waa halka laga helo tamarta wax isoo ahaansho hadaadan tamar lahayn deed awood ma lahaanaysid awood hadaadan lahayn wax noqonaysa weed weed marka aad noqotana bahalka iyo cadawga iyo cid kasto waraabaha ku jiidanayo marka dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh aqoonta durugsan ee sooyaalka ummadaha caalamka ama tan Soomaaliyeed ama tan geeska Afrika waa in ay bulshadooda u soo bandhigaan wax isoo ahaanshaha iyo sharafta iyo qiimaha ummadani ay caalamka ku lahayd marka waxaan qor dhow tus doonaa kilibis badan tus doonaa qad bal daawadahan aan ka qabto soo dhawow walaalo fadlan halkaas joogto haa sorry kula barakaat faytaba loqsa wal hadiis soo dhamiga mucallaya maxamed hadiis soo dhawow walaalaya barnaamijka ay soo dhawow maxamed hadiis aad baad maasantahay maxaad inuu soo biirnaysa kolay waxaan barnaamijka oo yar boo isla jiray oo aan ku dhahaa taasi waxa aan fahmay in laga dayo istaajiyada mafaafirka afrika iyo soomaali gaar ahaan wixii dulmiga ka jirta kuldan iyo gaar ahaan dulmiga soomaalida lagu hayo ayay haga dulmiga markii laga hadlo runtii su'aal waa jecel lahaa maadaama adiga khabiir ku tahay geeska afrika gaar ahaan dhulka ay mubaaraka ay Ethiopia haysato sanadu wax dhexdaa
Soomaali badan baa waxa laga dhaadhiciyay intii hadda ay taaqlaanta ahayd Soomaalidu in Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ama Soomaalida iyo Itoobiyaanka geest Africa kusoo horreeyeen oo maaragtay Itoobiya ay muddo dheer jirtay Soomaalidu hadiba ay ka timid dad baa waxaa isku loogu akhriyaa marka waxaa rabay inaad ku fiirsiso taariikhda dadka Soomaalida dad qaar baa waxay moodayaan taariikhda Soomaalidu inay dad kale oo Afrikaan ku tirsan tahay marka soo dhow walaal waddada maqleyso halkaas joogtay magacaaga fadlan haa walaal waxaan joogaa labna joogaa magacaygu maxamed ismaan ayey maxamud maxaad nagu soo biirnaysa walaalado maadsan wallahi walaal aad iyo aad dhowrto maxamsan tahay si fiican taariikhda sidaa u soo qurunayso qadheeg dadka laga tirtay waa soo noolaynaysaa waxaan kasoo jeednaa geesta adri dhaba iyo waxyadeeda yacnihi dadkayga halkaas degan yahay taara aad imra sheegayso dadka waxaa laga dhigay waa dadka waqtiga taariikhda lagu duugay ee la baabiiyey waxaan u baahanahay inaad taariikh halkaas sidaad sii wado inaad wanaagsan aad u iftiiminayso dadka marka walaal waxaan kugu taageerayaan doonayaa inaad halkaa ka sii wado oo lagu dhiirado maarata taariikhdu maaragtay dadka sida loo xaqiray maaragtay amba waddankoodii loo boobay amba afaf kale maaragtay amba af soomaaliga qadiri dhabo kale af oromi waxa la yidhaahdo ku xoog badan oo weliba markii horena af xabashu loo ogolaa markaagu soo noolaaday deyraan af oromiga laga hadle marka soomaalidana waad iyo beriyo dhaweydna maaragtay waa kay waxaa iska dhacaan marka kulba duulaan baa dadkan ku aadsanaya marka waxaan leeyahay waxyaabaha ay wadaan si looga hortago inaadka taariikhda loo siiyo wacyigooda iyo cadaaladda iyo cishaba maalinba maalin kadaysaa taariikhda markaad sheegta waa si fiican waan ka helay taariikhdu waa ruux waa laga tirtira waa ruux aan meel u socon meel taftiina aan u soconin laakiin dadi taariikhda taagan barii ka maalin u bedelaysaa adduunka waa hagaag aad baad umaadsan tahay mudane maxamuud cismaan waa kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha lahayd noola soo xidhiidhay daawadayaal waxaa inaga xasuusinaa ummadda marka laga hadlayo ummadi waxa ay ka jabto waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa taariikhda iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta waxa weeyaan ummaddani marka laga hadlayo geeska africa sayidka geeska africa waa dadka soomaaliyeed weeyaan dadka soomaaliyeed ayaa sayidka ah geeska africa deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo quwad ahaan iyo taariikh ahaanna waa dadka ilaahay uu u hibeeyey inaad dhulka ka taliyaan waxaa kaloo ogaataan ethoobiya marka laga hadlayo abasiiniyiinta dadka la yidhaahdo ethoobiya marka laga hadlayo haddii dhul laga hadlayo daacad loo hadlayo dadka dhulkaas kale waa ummadda soomaaliyeed weeyaan ummadaha kale waa ummado soo duulay taariikhdooda horaan uga sheekaynay horey baanu u niri dadkan abasiiniyiinta sida amxaarada iyo tigreega waa dad kusoo duulay 1800 wixii ka horreeyey magaalada maanta addis ababa loo yaqaano dhul soomaaliyeed ayay ahayd waa markii ugu horreysay taariikhda nin xabashiya uu lug soo saaro 1876-kii ayay ahayd waxaana u sabab ahaa gumaystayaashii reer yurub oo gacan ka siiyey inay kasoo tallaabaan webiga wallaga loo yaqaano oo xad inoo ahaa oo dhaca waqooyiga ethoobiya waxaa kale oo inaga xasuusina adduunyada yacni taariikhaha kasoo jiray iyo xadaaradaha kasoo jiray martisoorka iyo soo dhaweynta iyo ilbaxnimada iyo maxalida magangeliyada bulshada soomaaliyeed ay siin jirtay caalamka waxaan maanta asylum seekerka loo yaqaano ee adduunka aynu weydiisano dadka soomaaliyeed waxay ahaayeen dad iyaga loo soo hayaamo kilibiska ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaan doonaynaa qiimaha bulshada soomaaliyeed inaan kusoo afmeerno sheekh raage oo ka hadlayo arrin aad iyo aad damiirka qof kasta oo soomaaliya u taabanayso dowladaha qaliiska ee maanta dhibaatada iyo duceynta iyo kala eryada ku wada ummadda soomaaliyeed ayayna arrintaasi ku salaysan tahay aanu yar daawanno hadduu ilaah yiraahdo anigu waxaan ku koray sacuudiga aan ku koray sacuudiga markii aan ku korayna waxaan ahayn dad cizad leh oo xitaa soomaaligaas waxaan garanayaa qofka waxaanan uga sheekeyn jiray
odayaasha oh, soomaalida taabiicadaha maqaaxida loogu keeno ayaa la oran jiray taabiicadii sacuudiga qaado markaasu oran jiray maanigoo soomaaliya ayaa qaatay jinsiyad sacuudiya ma doonayo cizada halkaasi ay naga joogtay sheekh la oran jiray sacad alkhaamidi sheekh la sacad alkhaamidi xafidahu allah qaariga ayaa gurigiisa igu casuumay maru gurigiisa igu casuumay ayuu yidhi saciidow maanta waxaan kuu karaamadeynayaan kugu sharfayaa inaan neef soomaaliya berberiya kuu soo qalay waxnana casuumay marka waa isaga uu casuumay iyo macalinkiisii qur-aanka uu casuumay iyo nin kaloo liibiya uu casuumay afar baanu nahay macalinkiisii qur-aanka ayaa wuxuu yidhi yaa sheekh sacad haddii aad marba tidhi ari soomaaliya ayaa neef berberiyan siciid u qoran ku karaamadaynayaan fatwan ku hayaa culammadii soomaaliya joogtay ay qoreen fatwada waxaa ku taalla soomaali weydiinaysa culammadii soomaaliya oo leh haddii aanu nahay dad soomaaliyeed dadka sacuudiga degan sadaqa ma loo qaadi karaa dadka sacuudiga degan sacuudiyiinta ee baatroolka maanta ku cabaya tumbadaha sadaqa ma loo qaadi karaa culammadii soomaaliyeed baa la weydiiyey masrigiiba wuxuu yidhi sheekh sacadow wataa xaalka soomaaliya halkaasay haan jireen sidaa rag sharaf leh oo qiimale dad qiimale ayay haan jireen sacad alkhaamidi markaa wuxuu yidhi haddii aad taa tiri anna mid baan kuu sheegaya wuxuu yidhi aniga aabbahay oo nool maanta sacad alkhaamidi aabbihii oo nool wuxuu yidhi wuxuu iigu dhaartay inaan anagoo reer maka ah oo khamiisyadu uska nagu andul angageen inaanu sugi jiray awrta ka timaada soomaaliya doonida lasoo saaray oo marka la arko awrtii soomaaliya la odhan jiray allahu akbar sadaqa soomaaliya noogu timi sacad alkhaamidi wuxuu ii akhriyay marka watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas saasa adduunka loo wareejinayaa buu yidhi maantana soomaalidii ayaa ayaan darro sadaqo loo urinaya buu sacad alkhaamidi ugu yidhi waa hagaag dabcan waxaan filayaa in aad ka bogateen arrintaasi oo saciid sheekh saciid raaga ka hadlayo ummaddu marka ay doonaysay inay fahanto waxa ay tahay waa inay taariikhdeeda dib u baarto wadamada ku xeeran ee markaa ama jaal wadaagta yihiin ama ay dan wadaagta yihiin ama waxyaaba badan ka dhexeeyaan waxaad ka heli kartaa isu ahaanshihii iyo qiimihii iyo qadarintii barnaamijkeennii dhabka hadal ee aynu kaga hadlaynay qaababka ummadaha u burburaan iyo halka laga haleelo maanta intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkana waxaa isku soo dubriyo anigoo Faisal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone xagga farsamada waxay noo qaabilsan injineer Cadaawe barnaamijkan mid lamid a inta aan ka kulmi doono iyo barnaamijyada soo socda waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh